kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan hayaa abdulsaari guule barnaamijka diiradda shabeelle qodobada xilligan aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa soo xiray shirka dib u heshiisiinta ee maamulka galmudug sidoo kale waxaa idin soo gudbin doonaa warmugtiyeed laga soo saaray shirkaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya oo shirkaasi ka hadlay oo uu ka mid ahaa madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dadka barakacayaasha ay ku nool magaalada muqdisho ayaa xilligan waxaa soo food saaray xaalad bini aadannimo tii ugu xumeed ah barnaamijka idinkuugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha maamulkaasi hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in xaalad ammaan darro ay ka jirto waddada xiriirisa muqdisho iyo weliba jawaar barnaamijka idinkuugu soo gudbin doonaa hadallo iyo warbixin arrintaasi la xiriira qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle tv waagaagen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda shabeelle dadka barakacayaasha ee ku nool xerooyinka barakaca ee magaalada muqdisho ayaa waxa ay xilligan soo food saaray xaalad bini aadanimo iyo mid caafimaad darro qaar ka mida dadkaasi oo la wareystay ayaa waxa ay sheegeen in aysan haysan wax adeeg caafimaad oo xilligan ay helaan hadda waxaan la daawataan qaar ka mida haweenka barakacayaasha ee ku nool xerooyinka barakacayaasha ee muqdisho kuwa oo xilligan ka cabanayo xaalad nafaqa darro iyo weli mid caafimaad darro oo xilligan soo wajahday gabadha iga xanuunsan gabadhii jadeeca ku dhacday jadeecadii oo ka miirsatay shabuun imantaga iga dhacay meeshii gabalaha ku imaanay gabaladii xaruun ma laha xaruuntii haddaa ada daawaa raadinaa dhahad lacag waay lacagtiina ma heeyo anigana hadda wax ma haysta magaaladaas oo gale hooyadeya oo la joogaa waxna ma haysata hooyaday an korfuulan ku ahay ma fahantaadi hadda waxaa rabaa ilaahay idinkiisa cunugtii dadaalkeeda caafimaadkeed inaan ku dadaala rabaa ilaahay igu soo darsoomo xarunta aan deganahay caafimaad ma laha cunugtaana iga xanuunsan daawadeed lacag badanaa lii soo dhahay meel caafimaad waa geeyey lacag badan ma haysto adigay ma shaqeeyey yaalka dhan iga xanuunsan ani naftirkeey sidaan ahay waa xanuunsanahay guud caafimaad guud alaa noo keeno markaan wuxuu ka kooban yahay waa santar ballaaran waxaa degan 714 qoys dadkaas oo ku jiraan dadkii soo barakacay kuwa cusub iyo kuwa horaba waxaa iyadoo noo imaado waxna siiya ma leh dadkaana caafimaad ma haystaan waxay la ildaran yihiin xanuuno kala duwan sida jadeecada dabaysha xanuun kaleoo korka qofka ka rogaayo oo la garanayn oo leeyahy waa busbus oo qofkii jirkiisii meesha uu ka gaaro uu goynaayo dadkaas wax daawaa ma haystaan sanadyadii hore waxaan heli jirnay daawo iyo caafimaad iyo dhaqdhaqaaq iyo waxaan heli jirnay hadda wax dhaqdhaqaaqa male waayo dadkii awaloo hay-ad iyagoon waxba ka helin oo noloshooda aas-aasiga aan waxba ku haysan hadda waxaa ugu sii darsan daruuf oo xanuun ah ayaa ugu darsamay waayo qofkii ma heli karto waxay dhakhtar ku tagto maba haysataba shilinkii dadkaas waxaan leenahay hay-adaha inay naga soo gaarsiiyeen meel caafimaad inay noo dhisaan oo dadkan daawo iyo ay helaan xaquuqdii ay heli jireen waagaag daawadayaal weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle iminkana magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan madaxweynaha maamulka hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in ay jirto xaalad ammaan xumo oo ka jirta gobolka shabeellada dhexe gaar ahaan waddada xiriirisa muqdisho iyo jawhar madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa dhacdooyinkii isxigay ee labadii cisho ee lasoo dhaafay ka dhacay waddada xiriirisa muqdisho iyo jawhar waxa uu sheegay in hirshabeelle waqtigan ay wajahayso culays dhanka amniga ah waxa uu sheegay in xaalad nabadgelyo darro ay ka jirto hirshabeelle gaar ahaan shabeellada dhexe hadda soo gaartay siduu hadalka u dhigay meel la qarsan karin isagoona arrintaa u sababeeyey howlgallada ka socda gobolka shabeellada hoose maadaama uu yidhi xoogaga al-shabaab ee ka soo cararay gobolka shabeellada hoose ee u soo guureen deegaanada hirshabeelle annaga kama xumi in
shabeelada hoose cadawga laga soo saaro ee al-shabaab laakiin annaga ayay arintan saameyn weyn nagu yeelatay noo soo guureen oo ina soo degeen ayuu yiri madaxweyne Waare oo khudbad ka jeedinaya shirka xiritaanka bandhigga wax soo saarka maalgashiga Hirshabeelle hadalka madaxweyne Waare ayaa imaanaya xilli lagu weeraray wadada isku xiriirso magaalooyinka Johar iyo Balcad ciidamo ka tirsan AMISOM mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeellena dil lagu geystay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa u buuxsantay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii loo doortay madaxtinimada dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo xiray shirkii dib u heshiisiinta ee maamulka galmudugga shirkan oo muddo ka soconayay deegaanadaasi ayaa waxaa aad diirada lagu saaray sidii beelaha walaalaha ay wada deegaan deegaanada galmudug ay ku heshiin lahaayeen haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii uu shirkaasi soo xiray waxa uu laga soo saaray qodobo muhiim ah oo isku afgarteen ergadii ka qayb galaysay kulankaasi haddaba murtiyeedka laga soo saaray shirka dib u heshiisiinta ee galmudug qodobadiisa waxaa ka mid ahaa warmurtiyeedkii ka soo baxay howlihii aynu bilownay min 16-kii Sebtembar ilaa iyo ka horba wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiinta guddiga qabanqaabada shirweynaha dib heshiinta galmudug iyo ergooyinka shirka ka soo qaybgalay ee ay hogaaminayaan duubabka dhaqanka ee beelaha galmudug waxay si weyn ugu faraxsan yihiin sida habboon uu qabsoonay kulamadii horudhac ahaa ee xallinta khilaafaadka ee dhacay 17-kii Agoosto ilaa 4-kii Sebtembar iyo qabanqaabada shirweynaha rasmiga ahaa ee dib u heshiinta galmudug intii u dhaxaysay 5-kii ilaa 16-kii Sebtembar shirweynaha dib u heshiinta galmudug waxaa ka soo qayb galay ergo mataleysa dadka reer galmudug oo ka kala yimid dhammaan deegaanada galmudug ay ka kooban tahay iyo marti sharaf ee tiradoodu ka socotay ee bulshada qaybaheeda kala duwan tiradoodina ay gaaraysay ilaa 720 ugu horreyn shirku wuxuu si gaar ah uga mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo dowrka weyn uu ka qaatay guud ahaan geedi socodka dib u heshiisiinta iyo dowrka gaarsiinta shacabka soomaaliyeed ee ku nool qaybaha kala duwan ee dalka taasoo uu horseeday wada hadallo bulsho oo miro dhal ah waxaa sidoo kale shirweynuhu bogaadinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha go-aanka masiiriga ah oo ay ku gaareen in la badbaadiyo dowlad goboleedka galmudug oo uu muddo dheer aafeeyey khilaafaad tiro badan shirku wuxuu sidoo kale ugu mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre safaradii uu ku soo maray deegaanada galmudug iyo dadaaladii dib u heshiisineed ee uu ku sameeyey deegaanada oo kusoo gabagabeeyey natiijooyin wax ku ool ah shirku wuxuu sidaa si lamida bogaadinayaa dowlad federaaliga soomaaliya iyo madaxda dowladda goboleedka galmudug heshiiskii siyaasadeed ee ay galeen oo saldhigga u ahaa qaramaynta iyo isku dhafka ciidamada galmudug sugidda amniga caasimada galmudug qabashada shirweynaha dib u heshiinta iyo dib u dhiska dowlad goboleedka galmudug shirku wuxuu sidoo kale bogaadinayaa hay-adaha dowladda federaaliga soomaaliya iyo guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiinta galmudug kaalinta mugga leh ee ay ka qaateen isu keenidda ergooyinka beelaha ku matalaya shirweynaha sugidda amniga daadihinta shirka iyo xaqiijinta qaabkii xal waara looga gaari lahaa khilaafaadka bulsho iyo kuwa siyaasadeed ee ka dhex jira reer galmudug ugu dambeyn shirku wuxuu ugu mahadcelinayaa bulshada deegaanada caasimada duusamareed soo dhaweynta iyo martigelinta shirweynaha iyo sidii ay uga qayb qaateen qabanqaabada shirweynaha
ujeedooyinka ugu waaweyn ee shinweynaha kow in la isu keeno dhammaan beelaha wadadega galmudug si loo sameeyo xog ururin iyo falanqayn la xiriirta khilaafaadka ka jira dhexdooda labo in laysla fahmo lana la xalliyo khilaafaadka bulsho iyo siyaasadeed ee galmudug aafeeyey saddex in shirweynuhu abuuro jawi xasiloon oo lagu dhisi karo ee galmudug cusub si loo gaaro ujeedooyinka waxaa si habsami ah ka socday shinweynaha dibaad heshiinta galmudug oo loo agaasimay saddex qaybood oo ku aasteysan yoolka shirweynaha iyo qaybo dhextaal ah oo isugu jiray suugaan muxaadaraad diini ah doodo furan falanqayn su-aalo iyo jawaabo iyo soo jeedino iyo muxaadaraad dhammaan kuwaasoo dhammaan kaabis u ahaa miradhalka shirka haddaba markii laysku raacay warmurtiyeedkaasi oo ay ergadii ka qaybgalaysay kulankaasi ay warmurtiyeedkan ay ka soo saareen ayaa dhinaca kale waxaa warbaahinta la hadlay ugaas xasan oo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka iyo duubabka ayaa u duceeyey shacabka reer galmudug iyo mirihii uu dhalay shirka dib heshiisiinta ee galmudug ee maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya caasimada galmudug ee dhuusa mareeba kulli dhammaanteed sidaas baan wakiil uga wada ahay galmudug meel fiicanaynoo mare dhismaheedii dadkii loogu talagalay meel fiican bay marsiinayaan hadday ra-iisul wasaare ay tahay ra-iisul wasaaraha hadday tahay wasiirada hadday tahay kulli dhammaantood guddiga dib heshiisiinta hadday ergooyinkii tahay hadday ugaasyada tahay iyo dadka dhaqanka ah oo dhan waxaa loo wada istaagay galmudug inay si fiican lugeeda ugu istaagto waxaan rajaynaynaa madaxweyne haddaad noo timid inaad adiguna maaragtay sii qaadi doonto waxaan kaa rajaynaynaa sidaa aan kuugu farxnay awalna aada isugu taagtay haddana intii ka dhiman inaad dhammaystiri doonto waxaan rajaynaynaa galmudug maamul goboleedyada kale inay ku dayo doonaan oo la dhihi doono war sidii galmudug maa wax loo dhisto ayagaan rajaynaynaa haddii ilaahay yidhaahdo madaxweyne ku soo dhawaaw waxaan rabnaa haddii ilaahay yidhaahdo ilaahay ha naga aqbalee inaad haddaad noo timid inaad dhammaystirto waxaan ku faraxnay markii dowladda federaalka ah iyo maamulka hasu nabal jamaaca ay heshiiyeen markaasaan waxaan aragnay guul inay noo soo hoyatay madaxweyne waxaan rabnaa waataad wada hadasheen waataad aad heshiis gaarteen waxna waa dhiman yihiin waxna waa lasoo maray haddaad noo timid awalna dadkii adiga aada wakiilata ay joogeen waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay yidhaahdo sida sharafka ay ku socoto inay noogu dhammaan doonto inaad heshiiskii aada gaarteen ood labadiinu gaarteen inaan aad si fiican ay noogu dhammaan doonto araggaagaan ku farxnay madaxweyne waa ku rabnaa waa ku soo dhaweynaynaa makaa samrayno sida aad uguna dhalatay waa deegaankaagi waana dalkaagii inaad aada isugu taagto inaad una seexan una harsan inaad ama tikad ha ahaato ama jidadka ha ahaatee waxaan u malaynaa jidad lugbaadu wada marto waa caawa kuu tilmaamayno kulligood waada maanta sida jidad ku hadlaysan yihiin sida tikad loogu baahan yahay madaxweyne annaguna waa kuu ducayaynaa waana ku doorano si sharaf waan kugu doorana waxaan rabnaa ama maamulka galmudug ha ahaado ama ha ahaado sida aan hadda kuu sheegay jidadka iyo tagadaha iyo wax kasta waa kugu faraxsannaha waana ku dooranay guddoomiyaha guddiga dib heshiisiinta galmudug ayaa ka warbixiyey marxaladii uu soo maray shirka dib heshiisiinta galmudug muddadii uu soconayay shirkani waxaan ku bilownay markiina loogu yeeray waajibka qaran ee galmudug dib heshiisiintada inaan ka qayb galno annagoo guddi ka kooban 20 ruux ahaa ayaan caawa soo gabagabaynaynaa waxaana farxad weyn noo ah in nagala soo qayb galo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo xilitaankiisi ayada oo horena la joogay oo furitaanka iyo shirka bisha shanteedii nala joogay ra-iisul wasaare mudane xasan cali khayre shirkan saad ogtihiin markana loogu yeeray annaka waxay ahayd oo aan hawsha bilownay 17-kii bishii julaay 2019-kii caawa ayaa waxaa ku dhammaanaya muddo laba sano muddo laba bilood ah laba
صابر وأيام هوش صوبتني سافر إلى أيام حكوك على بحنا دجان ركال الدوان قال مدوك وحان سيدنا فرينتي دبه شي سينتا وحان أغطى قلني ما لها لتيجي كاردتك جوغي وحان خباء إن داد بضن كمدى رهال قال مدوك شكوى إني كاقبين إني سورة قلتها عاوك على تئنا سو قارنو داد بضنو إني كشك سنعين داد بضن وحين وقبعنا إنا وحوفة سيرنو داد بضن إنا شك بحنو وحان شك لهين أوك على توات خلافات بضن آدي آد أبعان إني كدح جران بيلها دح بوضا لما أنتوا وحاو واي وحيك سو بيشبتن وقد بيستي إن باقي إني أي سواء جيبين إرجوين ككوبان قارا يشبقون إيالا باعتن كبضن iyo kor joogto nal joogto marti ahad oo 720 marka la isku dara gaaraya ayaa shirki ka soo qayb galay oo goobjo ka ah taas marka intaas leeg bishanteedii ayaa si rasmi ah u furna shirka dadka ergooyinka marka isku yimideen laakiin maalintii lixaad iyo maalintii todobaad gudiga dib u heshiisiinta uu hoggaaminayo رئيس الوزراء حسن علي خير وحان وان ببحني ديغان لإله هذا حرار يهرشي وخلافات آدي أبوان ورقاديين يعلاط وها إلهي مهديسة إنان عباد دي قد كردني دادك أي هشيس مغبين ما أنتنا الروح كستقى هرشي يحير علي جوغا إنو قروق يسقه ينايو أو نبطك سيحانايو أرين داسنا وحيتو سالة أطهي دبو هشيسين تي قيبت أقوم مهم سنات ayaa halkaas ka soo sameeyay labada maalmo oo aan ka shaqeynayna halkaas waxaan ma isla fahamno dad badan ma fahmin sanad dibkaas inta uu la ka marka meesha tagmay dadka ku geeriyooda madrasad xasan ku dhawaad ah waxay gaareen 79 ruux ayaa ma fawaysay dagaal qaraabo ama dagaal sokeeye sokeeye dad qaraabo ah oo walaalo ah ayaa intaas ku geeriyooda colaad markuu waxay noqotay qoys dhexdiis ka dhacda arintaasna waxay ahayd guul weyn u soo hayataa galmudu يا دمان دكتور سوماليات. سيد وكالة وزير كارمها جودها يا فدرال كا يا هذا الكجيد الشركة سيد بوشي سين تقل مدوك استقوانا الشجع إن لو بهني هاي إن بعلها ولا لها وده دجا دجانا تقل مدوك إن حل وراي كارين أي كرت بيان. قل مدوك أو كبد أن تدوب بقول أو إرجو أو دت كي أمضى معمول جري هو جارين جري أي هل كان سوي مدان مدير وقارنا. ay ku gaaraan go'aan qodobadiisii la idin akhriyay oo nuxurkiisu yahay wixii naga halaaray aan kabno galmudug asaas ala ku taagan oo amniga sharciga iyo cadaaladda horumarka adeegyada bulsho waxa la laalay iyo wixii shacab uga baahan yahay waxa la laalay wixii shacab uga baahan yahay dawlad keenta waxa rabaa si gaar ah inaan ugu hambalyeeyo gudigii wasaaradu u magacaawday ama dawladda federaalka ay u magacaawday inay hawshan ka shaqeeyaan gudoonkooda iyo xubnahooda looxoodi waa ka soo baxeen caaw meel fiicanayna wax dhigeen inta caawa fadhiday u taalaa inay hawsha ay ka soo shaqeeyeen oo dhaqanku kala soo shaqeeyey oo dowladda federaalka ay kala soo shaqeysay oo dowlad goboleedka galmudug kala soo shaqeysay kala soo shaqeeyeen oo bulshada galmudug kala soo shaqeysay oo waraaqaha noogu qoran ficil inaan u bedelno kara soo saarno qaab galmudug himilada aan sheegay ay ku gaarto dib u dhaca ay ku jirto ay uga baxdo waxa laala iyo wixii ay u baahan yihiin oo dowladnimo iyo dadnimo iyo nolol intaba ah inay ku gaaraan haddii Ilaahay madaxweyne hawsha galmudug ka qabsoontay caawa waxaan u maleynaa waa marag ma doonta waa wada fadhinaa hebelaa maqan iyo heblaa maqan waxaan u maleynaa caawa waa ka dhanta
walugudu ayi inti igu horeysa ku duceysay oo culumaya dhaqanba la igana mudan inay ku duceeyaan anigu waxaan rabaa inaan baraarujiyo qodobka ah dib u heshiisiinta noo dhammaatay waa annagii isla ogeyn oo niri dhiigga iyo dhulka iyo dhabaqada dhacday aan ugu kaadinno dowlad aan dhisanno oo reer galmud ugu dhistaan oo dhaqankoodu gacantiisa ku falkiyo dowladdaas oo waxa dadka kala jirta u kala qaada. Gabagabada shirkan ayaa waxaa hadal khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo soo gabagabeeyay shirka dib u heshiisiinta ee ka socday caasimadda Galmudugga Dhuusamareeb ee maamulka Galmudugga. Shirkaas oo isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee Galmudugga ayaa laga soo saaray warmurtiyeed. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa kula dardaarmay shacabka iyo madaxda mas-uuliyiinta kale ee Galmudug in loo baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan sidii ay dowlad loo dhan yahay oo mideysan Galmudug halkaasi laga hirgeliyo. Dhinaca kalena waxa uu aada u ammaanay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf uu ku tilmaamay inuu yahay nin nabadoon isla markaana qayb libaax leh ka qaatay sidii Galmudug laysku keeni lahaa. Dhinaca kale madaxweynaha ayaa waxa uu bilo sharaf guddoonsiiyey madax xukuumadda madaxa guddiga dib u heshiisiinta Galmudug iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Galmudugga isagoona aada ugu ammaanay howsha ay ka qabteen dhammaantoodba deegaanada Galmudug. Haddaba waxaan la daawataan khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku soo xirayay shirkii maalmahanba ka soconayay ee dib u heshiisiinta Galmudugga uu dhowaan uu daha ka furay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre iyadoona habeenkii xalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo si rasmi ah u soo xiray shirkaasi. Dhowaan ayaa la filayaa in shirkan dib u heshiisiinta Galmudug in maamul loogu sameeyo waxyaabihii lagu heshiiyey ay qayb ka ahaayeen in dowladdu dhan yahay halkaasi lagu dhidbo. Haddaba waxaan la daawataan khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo halkaasi ka jeediyay. Dib u heshiisiintu waa hala wada noolaada wey, ummaddu ha wada noolaato, qof keligiis noolaan kara ma jiro. Magaaladan kama maaranto Gurceel, Gurceel kama maaranto Balanballe, Balanballe kama maaranto Xeraale, Xeraale Cadaade iyo Caabuq kama maaranto, iyo maxaan ku yiraahdaa Gaalkacay waa la isu wada baahan yahay. Marka in aan is-ogolaano oo aan ogolaano inaan wada noolaano weye waxa mustaqbalka mustaqbalkeena ku jiro qof gaar u taagnaan kara ma laha. Dib u heshiisiintu waa process, waa wax socda, waa wax bilowda laakiin aan dhammaad lahayn. Maxaa yeelay bini'aadam baa leeyahay, khilaafaad waa imaan. Waxaa la rabaa caqligan halkan fadhiya odayaasha dhaqameedyada salaadiinta inay dhexdhexaadiyaan oo wax wanaagsan ay kasoo dhexbixiyaan oo ummadda mideyn kara ama isu keeni kara. Waagaag daawadayaal, inkaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo khudbad dhinacyo badan taabanayso ka jeedinaya xiritaanka shirka dib u heshiisiinta beelaha deegaanada Galmudugga. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamijkeena Diiradda Shabeelle. Inta aan ku kulmi doono siyaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebooka, YouTube-ka ee Shabeelle TV. Sidoo kale waxaad naga baari kartaa baraha aan ku leenahay Twitter-ka, Instagram-ka ee Shabeelle TV. Waana ku mahadsantiin daawashada barnaamijkeena. Hey.